nin bajaajla ah oo u dhashay dalka Liberia ayaa sameeyay ficil dad badan ay ku amaaneen kuwa kalena ay ku colaadiyeen kadib markii lacag badan oo uu wada ka helay uu dib ugu celiyay qofkii lahaa. Emmanuel Tulo oo 18 jir ah ayaa wada ka helay lacag gaaraysa $50,000 oo bac ku jirtay waxa uuna ninkan lacagta geeyay goob ammaan ah si uu u helo qofkii lahaa oo baadi goob ugu jiray lacagtiisa. bajaajlahan oo daruufo uga haray iskuulkii uu dhiganayay ayaa raadiye ka dhageystay lacagtaasi oo la baadi goobayo ama la baafinayo waxa uuna go'aansaday inuu dib ugu celiyo haweeney ganacsata ahayd oo lacagtaasi iska lahayd. Muzu Yanzi oo ahayd haweeneyda lacagta ay ka luntay ayaa wiilkan ku abaalmarisay xoogaa lacag ah iyo joodari uu ayeediis u geeyay waxa ayna wiilkan daacadda ah uga mahadcelisay sida uu ugu soo celiyay lacagteedii. Emmanuel Tulo ayaa falkan uu sameeyay kala kulmay ammaan halka dad badan oo saaxiibadiis ay ku jiraan ay ku culaadiyeen ficilka uu sameeyay kuna tilmaameen inuu yahay nin xun oo faqri ah weligiisna noloshaasi adag ku sii jiri doona. in badan ayay ii hanjabeen waxay ii sheegeen inaan weligay taajir noqon doonin. waxay ii sheegeen in maadaama aan celiyay lacagtaas aan ku noolaan doono kuna dhiman doono saboolnimo ayuu yiri Emmanuel Tulo. ninkan bajaajlaha ah ayaa kula taliyay dhalinyarada asaagiisa ah ee ku shaqeysta bajaajta in ay dib u celiyaan lacagaha iyo alaabaha kale ee looga tago amaba ay ka dhaxelaan mootooyinkooda waxa uuna cadeeyay in daacadnimadu ay ka fiican tahay tuugnimada. ugu dambeyntii madaxweynaha wadanka Liberia George Weah ayaa soo dhaweyn sharfeed u sameeyay 18 jirkaasi ku shaqeysta mootada kaasoo helay $50,000 una celiyay qofkii iska lahaa. madaxweyne Weah ayaa kula kulmay Emmanuel Tulo xaflad ka dhacaysay caasimadda wadankaasi Monrovia isniintii isagoo guddoonsiiyay lacag iyo deeq waxbarasho. ninkan yar ee ku shaqeysta mootada ayaa maalmihii u dambeeyay noqday geesiga qarankiisa ficil uu sameeyay daraadeed. hogaamiyaha Liberia ayaa ballan qaaday in uu u aqoonsan doono qof martabad weyn kaga jira dalkani isagoo ku abaalmarin doona ninkan dhalinyarada ah mid ka mid ah abaalmarinada ugu qaalisan Liberia isagoo uu ku mutaystay daacadnimadiisa oo uu ku kala soocay wanaagga iyo xumaha. intaas waxaa dheer madaxweynaha ayaa siiyay ninkan yar lacag dhan $10,000 oo u noqonaysa 2 mooto oo cusub si ay wax uga bedelaan duruufaha uu ku nool yahay iyo sidoo kale inay u noqoto dhaqaale joogto ah. Master Tulo oo iskuulka uga haray fasalka 7 ayaa u weecday dhankaas iyo ku shaqeynta mootada isagoo haatan helay deeq waxbarasho oo ah ilaa iyo heer jaamacadeed iyo lacag. fadlan haddii aad ku cusub tahay page-keena follow dheh sidoo kalena YouTube-ka waxaad saartaa subscribe si aad ula socotid sheekooyinka ugu xiisaha badan ee warbaahinta dunidu ay wax ka qortay.